بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. درسينا ما انتحوا قبل لابنا آيات اللحدن إيا كوبات سورة الأنفال. إلهي وحليها: وإن جنحوا هدي أول لحظان ويؤيشان للسلم هشيسك فجنح لها أدنى هشيسك أؤيلو وتوكل على الله إلهي نتلسارو محايا لإنه إلهي هو سوى السميع والله مغلك بضن أو العليم علمك بضن ووحو البمغلا ووحو البؤك وعن كسو قد جرني تفسير كي سورة سورة الأنفال. سورة الأنفال وحان شاقنا إني مدنيتها هي way ka mid tahay quraanka nabiga ku soo degay alayhi salatu wasalam intii nabigu magaalada madiina joogay, sidoo kalena ay ka waramayso dagaalkii badar iyo wax ku saabsan ilaahi subhanahu wa ta'ala. Ayadihi ayadan ka horeeyay waxa uga waramay wax ku saabsan gaalada u diyaar garowga loo diyaar garoobo iyo gaalada haddii heshiiskooda inay buriyaan laga boqo in si caad heshiiska loogu sheegay gaaladu inay heshiiskii tegay oo heshiiskii buray heshiiskiina uusan jirin gaaladana aan la dhagraynin. Ilaahay marka meeshan wuxuu uga waramay haddii gaaladii ay ogolaadaan heshiis ama mushrikiin ha noqdeen ama yahuud ha noqdeen ama nasaara ha noqdeene in heshiiska laga aqbalayo, waqtigii lagu ballamay in xabadda la joojiyana xabad joojintuna ay socotana dadka muslimiinta ay la gudboon tahay inay aqbalaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waa in janaxuu nabi maxamedow hadday gaaladu u ishaan lisalmi heshiis hadday u ishaan oo heshiis qaataan fajnax lahaa heshiiska aadna u weeco oo u iilo oo u leexo dhinaca heshiiska watawakkal cala allaah ilaahayna tala saaro oo haddii heshiiska danta ay kaleeyihiin ay tahay in aad ta iskala dhigato diyaar garowgana joojido kadibna ay si gaadmaa ay weerar kugu soo qaadaan ilaahay tala saaro subxaanahu watacaala. Ishaaduna mar walba ha ku raydo innahu ilaahay huwa asagoo asamiicu waa allaha maqalka badanoo wax walbay ayagu dhahayaan ama adinku aad leedihiin allihii maqlaayo waa ilaahay subxaanahu watacaala. Alcaliimu waa allihii cilmiga badnaayo wax walba wixii loola jeeda allihii ogaa oo daalacanayo waaye alle. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku dhagraan fa ina xasbaka midka adiga kugu filani allaahu waa allah huwa alle alladii waa allihii ayadaka kugu xoojiyey binasrihi gargaarkiisa iyo hiilkiisa wabilmu'miniina iyo dadka mu'miniinta ah. Gaaladu haddii heshiiska ay kuusoo bandhigayaan nebi maxamedow ogyaha heshiis ay khiyaano kala jeedaan ilaahay ayaa og subxaanahu watacaala. Khiyaanadan waxba kaaga qaadi maayaan, ayagaa ku jabaya khiyaanada, maxaa yeele adiga ilaahay ayaa ku garab taagan, ilaahay ayaa kuu gargaaraya, ilaahay ayaa kugu filan. Hadda ka horna ilaahay waa kuu gargaaro dagaalkii Badar waata lagugu gargaaray. Wain yuriiduu hadday doonaan gaaladu an yakhdacuuka inay ku dhagraan oo ay ku shirqoolaan oo ay ku khiyaameeyaan fa ina xasbaka midka adiga kugu filani allaahu waa ilaah nabi maxamedow huwa alle alladii waa allihii ayadaka kugu xoojiyey binasrihi gargaarkiisa kii kugu xoojiyey waaye alle maalintii Badar uu kuu gargaaray iyo wabilmu'miniina dadka mu'miniinta ah kii kugu xoojiyey waa ilaahay subxaanahu watacaala. Gaaladii qulubtoodii rucbi ayaa lagu riday iyo argagax, malaa'ig cirka waa laga soo dejiyey, dadkii mu'miniinta ahaana waxaa laga dhigay kuwa mar walbaba ku garab taagan. Wa allafa allah waa isku keenay bayna quluubihim dadka mu'miniinta quluubtoodu allah isku keenay low anfaqta haddaad bixi lahayd maa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaantood maa allafta iskuma adag keenteen bayna quluubihim dadka mu'miniinta quluubtooda walaakina allaha laakiin ilaahay ayaa allafa baynahum quluubtooda isku keenay innahu ilaahay casiizun waa allihii adag xakiimun oo xikmad badan. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala nicmo oo u galay dadka mu'miniinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi maxameda, nicmadaasoo ah dadkii isnecba dagaalkii colku ka dhexeey jiray in ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda uu burcad isku mariyey, qulubtoodana uu isku soo dumay, qulubtoodiina uu ka dhigay ka qalbi rajulin waaxid. Dadkaas waxay ahaayeen sida mufasiriinta in badan oo ka miduhu ay sheegeen nimankii magaalada madiina deganaa oo aws iyo khasraj la kala dhihi jiray oo yahuuddu ay isku diri jirtay colaadda gaamurtana ay ka dhexey jirtay in badanna colaaddaasu iyo sannado fara badanna
colaadoodu ay soo socotay waxashiisiiyana la waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebi maxamed soo diray, nebi maxamedna ay rumeeyeen, waxay noqdeen hal nin oo kale, qalbigiisa ayaa qulubtoodii noqotay. Markaasaa mid walba midkii kale jeclaaday, colaaddii ka dhexay jirtayna waa iloobeen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, nebi maxamedow haddii wax allaala wax hanti adduunyada yaalla aad bixi lahayd, dadkaa iskuma aada keenteen, iskuma aada soo dhoweydeen, mana aada heshiisiideen. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nicmadiisa uu deeqay iyo barwaaqadiisa iyo raxmadiisa oo qulubtooda isku soo dumay. Sidoo kale nimankii quraysheed ee reer muhaajiriin iyo ansaartu markii hore laftirkooda dad isjecel ma ahayn, laakiin markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi maxamed soo diray oo muhaajiriintii soo hijirootay oo ay aws iyo khasraj u yimaadeen, ilaahay waa isjeclaysiiyey. Isjeclaanta marka nebi maxamed saxaabadiisu ay isjeclaadeen iyo isku dunnaantii isku dunnaayeen iyo isku tiirsanaantii isku tiirsanaayeen waxay ahayd waxyaabihii nabiga lagu gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Wax ka mid ah hadday iskhilaafsanaa lahaayeen, isxama lahaayeen, isnacbaa lahaayeen, meesha ay gaareen ma gaareen, ilaahay marka wuxuu yidhi waallafa, alla waa jamciyey oo waa isku soo dumay. Bayna quluubihim, dadka ku raacsan quluubtooda dhexdooda. Low anfaqta, haddaad bixi lahayd nebi maxamedow maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan jamiica dhammaantood, saas kuu keento quluubtooda ood u heshiisiido, maa allaftaa, iskuma aada keenteen, bayna quluubihim, quluubtooda say u kala tagtay iyo say u kala fogaatay darteed. Walaakin allaha, laakiin ilaahay ayaa allafa, isku keenay oo jamciyey, baynahum, dhexdooda allah jamciyey. Innahu ilaahay casiizun, waa allihii adag oo xakiimun, xikmad badan. Yaa ayuhan nabiyu, nabigaanow, xasbuka, waxaa kugu filan allahu, allah iyo waman ayaa kugu filan, ittabacaka, ku raacay, oo min almuminiina, muminiinta kamida. Ya ayuha nabiyu, nabigaanow, xasbuka allahu, ilaahay ayaa adiga kugu filan nebi maxamedow. Waman cidna, ilaahay ayaa ku filan, ittabacaka, ku raacay, oo min almuminiina, muminiinta kamida. Nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay adiga iyo muminiintaba waxaa idinku filan allah ee ilaahay kaalmeysta, ilaahayna tala saarta. Dhib markaad aragtaanna waxaad tidhaahdaan xasbunallah wa nicmal wakiil, ilaahay ayaa nagu filan, wax la tala saartana ilaahay ayaa u wanaagsanaaday dhaha. Gaalana ha ka hebeysanina, hana ka cabsanina. Intaad rabtaan yaraanta la ekaada, intaad rabtaan hubkiinu dacfi ha la ekaado, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin garab taagan. Yaa ayuhan nabiyu, nabigaan maxamedahow, xasbuka allaahu, ilaahay ayaa kugu filan oo dhibka gaalada kaaga filan. Waman cidna, ilaahay ayaa ku filan oo dhibka gaalada uga filan, ittabacaka, ku raacay, oo min almu'miniina, mu'miniinta kamida. Yaa ayuha nabiyu, nabigaan maxamedahow, xarid ilmu'miniina, gaalada ku tartarsii oo ku boorri oo ku guubaabi, calal qitaali, dagaalka iyo jihaadka. In yakun, hadday ahaato minkum adinka xaggiina, 20 hadday ka joogto, oo saabiruuna, sabraaya, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan 200. Wa in yakun, hadday ahaadaan minkum adinka xaggiina 100 ka ahaatana, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan 1000 oo min alladiina, kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, bisababi annahum, iyagu inay ahaadeen darteed, qowmun, gaaladu qoom iyo duul, laa yafqahuuna, aan waxba fahmaynin. Meeshaan ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee aayaddan, qofka muslimka ahu inuu u dhigmo 10 qofood. Markaasaa waxaa la sheegay 20 qofood oo saabiriin ah oo muminiinta ka mid ahu mujaahidiinuhu inay ka adkaa karaan 200. 100 uu ka adkaa karo, 1000 uu ka adkaa karo. Khabarkaana culimmada mufasiriinta qaar ka mid waxay dhahaan waa khabarun bimacna alamri, waayo yaqlibuu 200 200 ay ka adkaanayaan, iyo yaqlibuu 1000 min alladiina kafaruu, waxaa laga wadaa ha ka adkaadeen. Maxaa yeelay waxaa la arkay dhaheen dad intaan la eg oo muslimiin ah oo matalan 20 in dadka hadda la sheegay oo 20 ay ka adkaanayaan oo 200 oo gaalada ah, dad la eg oo gaalahu ay 20 jibsheen, dadkan dad ka yar oo gaalahuna 20 inay jabsheen waa la arkay. Waxaa la arkay muslimiin iyo gaala isla ogu ankee mararka qaar muslimiinta la jabina. Khabarka marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ma beenoobo. Haddii marka wuxuu khabar ahaa lahaayeen oo arrintu ay ahaa lahayd in ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala 20 oo muslimiina oo kastaahi waxay ka adkaanayaan 200 nin, arrintan waa dhici lahayd mana dhacdeen. Arrintii ilaahay uu sheegay wax cagsigeeda ama khilaafsan ma dhaceen. Marka khabarkani waa bimacna alamri waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi haddii dadkan tilmaamaha ilaahay uu sheegay ay ku tilmaamoobaan oo ay ku sifoobaan oo dad ku tilmaaman ay noqdaan tilmaamahaas iyo sabarka wax ku saabsan
way dhace inay dadkan ka adkaanayaan aayadan laakiin markii dambe waa la nasakhay sida aayada ku xigta noogu imaan doonto ilaahay markuu wuxuu yiri yaa nabiyow nabigaana xarriid ilmu'miniina mu'miniinta ku guubaabi oo ku boori calal qitaali dagaalka iyakum minkum hadii ay adinkii xaggiina ka ahaato 20 labaatani oo saabiruuna sabraysa yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 ama yaqlibuu ay fal yaqlibuu ka adkaadeen 200 wa in yakum minkum hadii xaggiina ka ahaato 100 yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 1000 oo min alladiina kuwi ka mid ah kafaruu gaaloobay biannahum bisabab annahum kuwa gaaloobay inay yihiin sababteed qawmun qawm yadu laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin ilaahi subxaanahu wa ta'aala aan ictiraaf sanayn inuu kaliya cibaado mudan yahay inay gaalo yihiin waayo waxa dadka yarka ah oo muslimiinta ka mid ah ayagoo fara badan ay u adkaanayaan alaana hadda ayaa khaffafa allahu alla idinka fudeeyay cankum xaggiina wacalima ogaaday anna fiikum dhexdiina inuu ku sugan yahay dacfan taagdarra ay ku sugan tahay fa iyyakum minkum hadday markii xaggiina ka ahaato 100 oo saabiratun sabraysa yaqlibu waxay ka adkaanaysaa 200 wa in yakum minkum hadii xaggiina uu ka ahaado 1000 yaqlibu waxay ka adkaanayaan kunkaasi 2000 biidhnillaahi ilaahi idinkii wallahu allah macaa saabiriina kuwa sabra miciisa ayuu ahaaday aayaddii aayaddan ka horeeyday dadka mu'miniinta ah waxaa la sheegay nin walba oo ayaga ka mid ahu inuu u dhigmo 10 gaalada ka mid ah 10 gaalada ka mid ah wax ka yarna inuu ka baqdo ka cararo ay soo banaaneen kadibna ilaahi subxaanahu wa ta'aala dadka muslimiinta ahay arintaas waa uu ka fudeeyay sida saxiixaba ku jirtana saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam arintan waa ku cuslaatay in 10 nin oo gaala ah hal nin oo keligiis uu babac dhigo say rabaan hareeraha uu soo galeene uu sana ka sii jeesan oo uu ka baqan waa ay ku adkaatay dadkii saxaabada nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam kadibna ilaahi subxaanahu wa ta'aala aayadan uu soo dejiyo waxaa la yiri hadii taas aad cuslaysateen waay haye ninka adinka idin ka mid ah ha iska dhiciyo 2 nin ha iska dhiciyo 2 nin oo gaala ah wixii ku sinan ama ka yar nin muslim inuu ka baqdo lama ogola laakiin 2 nin wixii ka badan waa uu ka baqa karaa ilaahay markuu wuxuu yiri alaana hadeer ayaa khaffafa allahu alla u fudeeyay cankum adinka xaggiina oo hawshii ka fudeeyay iyo culayskii wacalima waana ogaaday alla anna fiikum dhexdiina dacfan inuu ku sugan yahay taagdaro fa in yakum minkum hadii markii adinka xaggiina uu ka ahaado oo ay ka ahaato 100 oo saabiratun sabraysa 100 kasta ma 100 sabraysa yaqlibu waxay ka adkaanayaan 200 oo gaala ah wa in yakum minkum xaggiina hadii uu ka ahaado 1000 yaqlibu waxay ka adkaanayaan kunku 2000 biidhnillaahi ilaahi idinkiisa uu adkaanayaan wallahu allana maca saabiriina kuwa sabra micooda ayuu ahaaday maa kaana linnabiyi nabiga uma ahaanin an yakuuna lahu asra in qafaal asaga uu sugnaado xataa yuthqina ilaa uu ka xasuuqo gaalada fil ardi dhulka dhexdiisa uga xasuuqo turiiduuna waxaa doonaysaan muslimiinay carada dunyaa adduunyada birbiriqeeda wallahu allana yuriidu wuxuu doonaa al aakhirata aakhira ayuu rabaa iyo thawaabkeeda idin la rabaa wallahu ilaahayna casiizun wa allihi adagoo xakiimun xikmad badan lowla kitaabun haddaan kitaab jiri lahayn oo min allaahi alla xaggiisa ka ahaado sabaqa hormaray lamassakum waxaa idin taabalahay fiimaa akhadtum kii aad qaadateen sababtiis cadaabun ayaa idinku taabalahay oo cadiimun weyn fakuluu cuna mimaa kii wax ka cuna ghaniimtum aad ghaniimaysateen xalaalan xaalowya xalaal oo tayiban wanaagsan wattaquullaaha ilaahina ka cabsada ina allaha ilaahay kafuurun raxiim ayuu ahaaday maalintii beder oo gaalada la jebiyey jabkii yaabka badnaa wixii dhacay waxaa ka mid a gaaladii in badan oo ka mid a iyo tiro fara badan oo gaalada ka mid a in lasoo qafaasha ilaa 70 niman gaaraya oo weliba madaxdoodii u badan 70 nin oo lasoo qafaalay oo lasoo qaqabtay oo maxaabiista ahaa waxaa isku qabtay warkooda saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka miduhu waxay dhaheen ha la laaya nimankan sida cumar ibnu khataab oo kale abubakar iyo rag kalena waxay dhaheen nimankan ha layska daayo waxna ha laga qaato nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu iishay oo uu jeclaystay in nimankii layska daayo kadibna nimankii waa layska daayay oo qaar wax laga qaatay qaar layska daayay oo layska cafiyey ayaa laga dhigay ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayadan soo dejiyo lagu canaanana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa loogana canaanana qaadashadii ay qaateen xoolaha ka qaateen nimankii qafaalka ahaa kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska cafiyo ayuu sheegay waxaana la yidhi xilli aad wax qafaalataan ma aadnaan gaarin xilliga aad wax qafaalanaysaan oo qafaalku idinla sinan yahay
oo qafaalku idin wanaagsan yahay iyo inaad wax qafaalataan waa xilliga gaalada si fiican aad u xasuuqdaan oo adduunyada dacalladeeda gaalada aad ku laydaan. Sawiratu Maxamed ayna markaas nagu imaan doontaa oo markaas waxaa bannaan in markii gaalka la qafaasho ama xoolo laga qaato ama layska daayo ama xukunno kale lagu rido. Laakiin intaad xilligaas ka gaaraysaan oo gaalada weli aadnaanba xanuujin inaad gaalada qafaalataan sax maaha, nabigana uma habboona arrintaas. Waa in gaalada marka hore la laayo, la xasuuqo, aanba la soo qabanba goobta dagaalkaba lagu dilo gaalka waay macnuhu. Ilaahay marka wuxuu yidhi maa kaana linnabiyin, nabi uma ahaanin, uma habboona an yakuuna lahu asraa qafaal iyo maxaabiis, inay isaga u sugnaato oo maxaabiisba soo aruuriyo oo maxaabiis keeno, xataa yuskina, ilaa uu ka xasuuqo gaalada layntoodana uu ka badiyo fil ardi, dhulka dhexdiisa. Turiiduuna, waxaa doonaysaan muslimiina ay carada dunyaa adduunyada birbiriqeeda ayaad rabtaan, iyo dad aad ku amaal sheegataanood amaal u gashaan, iyo dad waxaad rabtiin aad xoolo ka qaadataan. Wallaahu allana yuriidu alaakhira, wuxuu rabaa aakhira iyo ajirkeeda iyo thawaabkeedu idinla rabaa. Wallaahu ilaahayna casiizun, waa allihii adkaa u xakiimun, xikmadda badnaa. Lowlaa kitaabun, haddaan kitaab iyo xukun uu sajiri lahayn, xukunkaasoo min allaahi alla xaggiisa ka ahaaday, xukunkaasoo sabaqa hor maray, lamasakum, waxaa idin taaba lahay. Fiimaa akhadtum, shaygii aad qaadateen ood gaalada ka qaadateen oo madax furashada ahaa, sababtiis waxaa idinku taaba lahay cadaabun, cadaab oo cadiimun weyn. Shaygaas ilaahay xaggiisa ka hor maraana mufasiriintu waa isku qabtaan. Qaar ka mid marka waxay dhahaan waa in aan ciddii ijtihaada oo dadaasha, wixii ku ijtihaadana ku dhaqanta, aan ilaahay subxaanahu watacaala dembi u qoraynin. Haddaan marka kaasu jiri lahayn oon ijtihaadkiina aad ijtihaadeen laydinkugu cudur daari lahayn, waa laydin ciqaabi lahaa, waa laydin cadaabi lahaa, laakiin hadda waa laydin cafi. Kadib ilaahay marka wuxuu yidhi fakuluu cuna marka mimaa kii wax ka cuna ghanimtum, aad ghaniimaysateen, oo ka mid tahay gaaladii aad furashada ka qaadateen, wixii aad ka qaadateen maxaabiistana ahaa. Xalaalan xaal uu yahay sheegaas aad ghaniimaysateen, min xalaal ah oo tayiban wanaagsan, waa idiin xalaal, waa idiin wanaagsan yahay, cuna marka. Wataqullaaha, ilaahayna ka baqa, maxaa yeelay ina allaha ilaahay ghafuurun, waa allaha dembi dhaafa oo raxiimun, naxariis badan. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclamu, billahi atawfiiq.